madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya oo ugu hambalyeeyey guddoomiyaha ururka midowda afrika iyo ku-xigeenkiisa oo dib loo doortay maamulka gobolka banaadir oo si rasmi ah ugala wareegay wasaaradda caafimaadka dalka maamulidda adeegyada caafimaadka ee gobolka banaadir kulan looga hadlayay khataraha ka dhasha dabka oo ay ka qayb galeen maamulka degmada hulwadaag iyo ganacsatada suuqa bakaaraha oo lagu qabtay magaalada muqdisho wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dad ku dhintay baraf ku soo dumay buuraha himalaya ee dalka indiya haatanna daawadayaal warkaasi oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa u hambalyeeyey guddoomiyaha ururka midowda afrika iyo ku-xigeenkiisa oo dib loo doortay maxamed muuse tarsan ayaa faahfaahinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u hambalyeeyey guddoomiyaha ururka midowda afrika muuse faki iyo ku-xigeenkiisa marwo zanza baganwa oo mar kale dib loogu doortay hoggaanka midowda afrika madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hoggaamiyaasha qaaraddu ay wadajir uga shaqeeyaan qorshaha heerka qaaradeed ee ku aadan ilaalinta nabadda ka hortagga colaadaha hirgelinta yoolka horumarka waara ee qaaradda la dagaalanka argagixisada iyo saboolnimada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalka soomaaliya ay xoojinayso doorka ay ka qaadanayso adkeynta nabadda geeska afrika xasiloonida horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka iskaashi ee ku dhisan waxwadaqabsi iyo diris wanaag madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey guddoomiye muuse faki doorka uu ka qaatay dadaalada ciribtirka saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabad ku ah shucuubta afrika maxamed muuse tarsan warbaahinta qaranka muqdisho maamulka gobolka banaadir ayaa si rasmi ah ugala wareegay wasaaradda caafimaadka dalka maamulidda adeegyada caafimaad ee gobolka banaadir nuur siciid tahliil ayaa faahfaahinaya warka wasiire iyo xildhibaane ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjuug ka ahaa munaasabad uu maamul gobolka banaadir kula wareegayey maamulidda adeegyada caafimaad ee caasimadda wareejintan hooshan ayaa soo martay heerar kala duwan oo ay soo diyaariyeen guddi isku dhaaf ah oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose xamar hase ahaatee wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka soomaaliya marwo foosiye abika nuur ayaa maanta si rasmi ugu wareejisay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish howlaha lagu maamulaya adeegyada caafimaad ee gobolka banaadir goobtan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka banaadir oo tilmaamay in maamul gobolka uu aada ugu faraxsan yahay la wareegidda hawshan muhiimka ah waxaad ala socoteen in dowladda soomaaliya ee gobolka banaadir ku wareejisay waxbarashadii gobolka banaadir maantana waxaan markhaati ka nahay oo goobjoog u nahay in maamulka gobolka banaadir oo oday cumar wadag u yahay aan la soo wareegnay caafimaadkii muxuu ahaa isbitaalada imsajada iyo dhammaan qayb kasta oo caafimaad uu ka kooban yahay inaan maanta maamulku la soo wareegay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabduqaadir maxamed nuur jaamac iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane duraan faarax ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo munaasabadda xilka loogu wareejinayo gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah gobolka banaadir aynu ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka ahmiyadda ay u leedahay in adeegyada asaasiga lagu wareejiyo dadka u adeega bulshada gaar ahaan maamulka gobolka iyo degmada waxay wax weyn ka taraysaa in qof walba oo muwaadin ay si sahlan u gaarto adeega uu u baahna waa muhiimadda waxay u leedahay in loo daadejiyo ilaa meesha ugu hooseysa heer degmo iyo xaafad iyo laan iyo meel ugu hooseysa in loo dejiyo oo ay dadka degaanadu ay gartaan oo ay og yihiin waxaa inoo yahay waxay iyagu leeyihiin run ahaantii sidaan wada ogsoonahay waddankan burbur dheer buu soo maray daryeelada kala duwan iyo waxqabadka dowladnimaduna aad ba heer buu soo joogay
heerarkii aan u baahnayna weli maanaan gaarin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahla duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay hoos u dejinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Sida maamulka gobolka uu isaga xil saaray waxbarashada ubadka ku nool gobolka Banaadir, mas-uuliyaddeena ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka waa adeegyada bulshada ay sida gaarka ugu baahan yihiin inaan handalgareyno ama gacanta ku qabanno. Maanta waxaan u joognaa marka mas-uuliyadda heer gobol inay xil gaar ah iska saareen oo ay qaateen mas-uuliyaddooda ugu aadan xagga caafimaadka bulshada. Gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenka agaasimaha caafimaadka, gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa midka waaxda kaanlaanta inay mas-uuliyadda ka saaran tahay ayaa loola jeedaa ka warqabka bulshada ee xagga caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiye Abika Nuur waxay dhankeeda sheegtay in dowladda Soomaaliya ay xoojin doonto horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo in bulshada loo dhaweeyo adeegyada ay u baahan yihiin. Caafimaadka si u wanaagsanaado waxaa jira waxyaalo badan oo ku weerarsan oo afka qalaad lagu dhaha social determinants of health uu ka mid yahay bay-ada ay ka mid tahay shaqada qofka uu helayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Nuur Suciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay khataraha ka dhasha dabka oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Hoolwadaagay iyo ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Qorshe ayaa faahfaahinaya warkan. Hadda habeenkii markii telefoon igu soo dhaco anuu xilli la jiifo aad aan u naxaa, waxaan xasuustaa waxyaalihii mataqaanaa dabku noo geystay ayaan xasuustaa. Ganacsade Daahir Farey iyo ganacsato badan oo la mid ah weli waxaa maskaxdooda ka guuxaya dab baabi'iyey hantidooda oo taallay suuqa Bakaaraha iyo suuqyo kale oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho sannado kala duwan burburkii dalka ka dhacay kadib markii ay waayeen Itaal ay isaga damiyeen. Dunida casriga ah waxay ku tallaabsatay tiknoolojiyad casri ah oo ay ku ogaan karto marka dab uu ka kaco goob ganacsi ama guryo la degan yahay. Kulan ay soo agaasintay shirkadda qalabka dabdamiska ee Sunfire Protection oo ay ka qayb galeen ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha iyo maamulka degmada Hoolwadaag ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka dabka u geystay ganacsatada suuqa Bakaaraha tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka. Axmed Cabdulle Qaanso, maamulaha guud ee shirkadda Sunfire, ayaa sheegay in qalabkan ay keeneen uu wax weyn ka tarayo badbaadada nafta iyo ganacsiga lana jaanqaadayo dunida horumartay. Markii qalabkan fire alarm system wuxuu kuu sahlayaa inaad dabkii ogaatid si dhaqsi ah, kadib waxaa kuu sahlanaanaya inaad dabkii aad ka damisid. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa sheegay in qalabkan uu yahay mid baahi weyn loo qabo islamarkaana wax weyn ka taraya badbaadada hantidooda. Cid walbaahina way jeceshahay nafteeda iyo maalkeeda, in marka lagu dadaalo oo wixii marka laga qaban karo raggii dahowshad waa bartay oo keenayna loo kaashado qaabkii de wax loo isticmaali lahayn waan aragnay, waa daqiiqad waxaan aragnay kabacdina ayaga noo sharaxay. Hadda waxaa noo yimid shirkadan private-ka adiga lagu khasbi maaye garo inay faa'iido kuu tahay, inay dantaada tahay naftaada iyo maalkaagaba, inay badbaadinayso adigu garo. Maxamuud Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hoolwadaag ee dhanka arrimaha bulshada, ayaa sheegay in ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha looga baahan yahay in laga faa'iideysto qalabkan ay keentay shirkadda Sunfire. Maadaama ay maaragtay sababo fara badan oo dabkii dhalin kara ay Bakaara ay halis u tahay, in maaragtay guddigada
iyo gudoonka sare ee ganacsatada in la wada fariisto oo tubooyinkaas wiilku meesha hadda dhigay lagu fakaro sector sector ilmaanta laba laba xabo loogu xiro. Shirkadda Sunfire oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ka waday in wadooyinka ay geliyaan tubooyin waaweyn oo biyaha ay degdeg uga qaadan karaan gaadiidka dabdamiska si loo yareeyo khataraha ka dhasha musiibooyinka dabka. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka ayaa sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid khatarta gudeenka fircooniga ka gadaal ah wacyigelinno marka la sameeyey. Wariyahayga Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinaya warkan. Maanta oo kale 6da Febraayo ayaa sanad kasta waxaa caalamka laga xusaa ololaha ciribtirka gudniinka gabdhaha, kaas oo sharciyo hore looga soo saaray looguna aqoonsaday gudniinka lagu sameeyo gabdhaha, tacdiye karana xuquuqda caruurta caafimaad ahaan, waxaana falkaasi loo arkaa ku xadgudub xuquuqda dumarka. Gudniinka gabdhaha oo dhowr nooc isugu jira ayaa mid kugu daran waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay gudniinka fircooniga, kaas oo ka dhasha dhibaatooyin kala duwan marka gabdhaha la gudo, haba ugu saameyn badnaatee dhanka caafimaadka. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan ololaha la dagaalanka gudniinka fircooniga. Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka gabdhaha la soo gudboonaada marka si qaldan loo gudo. Gudniinka fircooniga sidiisa waa caado xun oo aada u qaldan oo gabdhaha dhibaato weyn u geysato. Dalkeenina wuxuu ka mid yahay dalalka sida gaarka ah loogu xuso markii la sheego gudniinka fircooniga ah. Walow aan dhihi karno sidii hore ma aha, hadda wuu sii yaraanayaa, laakiin waxaan ka xunnahay in weli aadadaas dhaqmeedka aysan zuulin oo ay jiraan oo dad isticmaalo weli oo ku dhaqmo. Fjanta ama gudniinka fircooniga waxa loo yaqaano waxaa waaye dhibaatooyin fara badan oo haweenka ku haya. Gabdhaha yaryar siiba hadda annaga waa soo gudubna, laakiin dadka yaryaraa hadda dhibaato fara badan uu ku hayaa. Annaga waqtigeena hatiina la guri jira xataa waxay ahayd waqti uu dadka dhaqaale haysto oo ilmaha hadduu uu tabardarro dhiig ka baxo xataa waalidku xeeli karo, laakiin hadda maadaama burbur nagu dhacay, waalidiintan ay dad masaakiin u badan yihiin, xataa waxaa la arkaa ilmihi markuu dhiig baxo in la maareyn waayo oo sidaa ku naf baxo. Dhibaato weyn uu leeyahay ii sheeg gudniinka fircooniga ah. Dhibaatadaas waxay ka mid tahay in gabadhii markay dhalayso xataa ilmihii ay ku xirmadaan, inay maalmo foolato, in 3-4 beri ay foolanayso cunuga kafkii uu ku jira laakiin meel uu soo maray aysan jirin, in caafimaad darro iyo meelo aan MCH isbitaallo waaweyn aysan haysan ay maamo iska traditional maxaa la dhahaa baradandigo dadka localka waxbartay ah oo iska bartay xirfadii lagu dhaliyo ay midi ama sakiin soo qaadatay gabadhii ku jirto. Waa gabadhii shalay soo xirxireen, maantana midi loo qaato lagu jiro. Isbeddel ayaa maaragtay muuqdo. Iskaashi badan oon sameynay wasaaradda haweenka, haweenka gobolka, haweenka labada gobol ee degmooyinkooda iyo goboladooda. Wacyigelin badan oon isugu keenay haweenka ayaa waxaa nooga soo baxday sideen ku ciribtiri karnaa in aan ka wacyigelino horta deegaanada magaalooyinka la joogo. Dhinaca kale, hay-adda Ifraax Foundation ayaa waxay dadaal badan ku bixinaysaa wacyigelinta ka hortagga gudniinka gabdhaha si loo dabarjaro qoysaska weli doonaya in ay gabdhahooda u gudaan sida khaldan. Marka ugu horeyso waxaa lagu horumar lagu gaari karaa in culimuudiinkii ayaga ay haystaan meel ay hal meel ugu soo wada jeestaan, sida hal hay-ad oo ayagii isku xirto culimo kasta oo markaas meeshay kasoo jeedaanba ani xiriir fiicanaan leeyahay, wacyigelin waa ila sameeyaan. Laakiin culimmada waxaa loo baahan yahay markii laga hadlayo arrimaha bulshada, khaas ahaan arrimaha haweenka, inay hal fikir ay ka qabaan. Marka dhinacan ku saabsan caadooyinka oo ay ka mid yihiin mathalan sida hadda lasoo bandhigayay oo sakiintii iyo mindidii aad arkayseen oo caruurta markii la cabsiinayo waxaa la dhihi jiray, waxaa jira waxa la yidhaahdo dad qalato. Marka dad qalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegaayo oo dadka lagu qasho. Marka dad qalatadii inaan joojino oo aan dadka la qalanin, yacni oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco, waa wax muhiim ah. Wiilasha qudhooda wacyigelin bay u baahan yihiin, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ka dhici jiray, hadda saas uma badna, laakiin markii hore gabadha haddii aan la tultulin oo aan gudniin fircooni lagu sameynin
ده هدوب قرصه وحال عليه قبل سويه وعلى صفر عيا ما فهم سنة دت كان وحنقولين كان إنه صحيح وحنا أحسن وحقق بان قبل قبل نمضي إذا بقولين كإني قصيص أحمد عمر وراهين تقرن كا عيدن كا أميسوم أي أجب عافي ما دوحة أي وداقين خارك مدبرك عياش كنول مقالة مقدشو حمسر راضي أي ففا هنا يوركن ciidan ka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika Soomaaliya ee Amison ayaa agab loogu talagalay koortaga xanuunka corona iyo nadaafada ugu deeqay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool xariiha ku yaala magaalada Muqdisho ciidanka oo xusay sanad guuradii 4-aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Uganda ayaa sidoo kale ka qayb qaatay nadiifinta qayb ka mid ah degmada Xamarjajab iyagoo kaashanaya dadka deegaanka iyo maamulka degmada Colonel John Winston oo ah taliye ku xigeenka ciidanka Uganda ee Amison ayaa sheegay in qalab ay dadka barakacayaasha u qaybiyeen oo ka caawin doono ka hortaga xanuunka COVID-19. We have contributed to the hygiene sanitation of the internally displaced people by donating to them the PPPs to curb the COVID-19 pandemic. And we shall continue to focus on our mandate and mission in Somalia to make sure that Somali people are empowered and keep peace and security in this part of the region. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab Maxamed Cabdi Maxamed ayaa uga mahadceliyay ciidanka Uganda deeqdan ay soo gaarsiyeen isla markaana sheegay in wax badan ay u tari doonto dadka barakacayaasha ah. Alaabtan aad ma siiseen Amison qaybta Uganda wax badan ay ka taraysaa dadka degan xaafada aan deganahay ama kaamka Tawfiq oo alaab nadaafadda ku saabsan oo nadiifinaya gacmaha lagu nadiifinayo iyo gloveski iyo sanxibki oo aan asay waan ku faraxsanahay wax weyn inoo taraya si loo hortago cudurkan COVID-19 xamsaradeeyo warbaahinta qaranka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa lagu wareejiyay isbitaal casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Beledweyn riyahayga Cabdishakuur Ismaan Cali ayaa warkan inoo soo diray munaasabadan ballaaran oo xarig lagaga jiray isbitaal ay dhistay hay'adda SAF isla markaana ay qalabaysay ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle kan degmada Beledweyn iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda SAF ee gobolka Hiiraan ugu horreyn markii xarig laga jiray isbitaalka ayaa waxay mas'uuliyiintan kormeereen qaybaha isbitaalku ka kooban yahay isla markaana aad u qalabaysnaa waxaana goobta ka hadlay qorane Maxamed Indhoy oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle si weyn ugu mahadceliyay mas'uuliyiinta hay'adda SAF aad is safjil dareen waxaan u mahadcelinaa dadaalka ay gashay sida nolosha shaqaysay sida wasaaradahan loo garab taagan tahay hadaan intaas ugu baxaa mahadcelintii ka wasaaradahan anay waxaan uga go'an amsaajkan kwaalitadan iyo ma taqaana intaan oo dhan ee dadaalkan la soo galiyay haday noqoto bulshada qaybeeda galay iyo hay'adda safjil dareen anayana inaan ku dadaalno sida ugu dhaqsiya badan leh si sharciyadu u furmi lahayd oo dad quality badan oo isbitaal quality badan oo noqon lahaa haddii Ilaahay yiraahdo aad iyo aad u mahadsantiin qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo munaasabada ka qayb galay ayaa ka mahadceliyay isbitaalkani hay'adda SAF ee ka hirgelisay Beledweyne hadii la dadaalo oo la isku dayo horumar badan waxa gaari karta bulshada iyo gobolka iyo wax walba taasoo tusaale u ah meeshaan maalintii hore oo xaflada lagu qabanayay xafladan tii ka horreysay shir aan ku qabannay sida ahayd meel bannaan ahayd oo geeda lagu guray marka maanta wajiga ay leedahay waan arkayna marka haddii wax kasta lagu dadaalo oo horumar ay sameynayaan gobolku marka baahi badan ayuu u qabaa wax guddiga gurmadka ee fatahada ama masiibooyinka gobolka dhammaan dadkaasi howlahan si wadajir ay u qayb qaateen dhammaantood way mahadsan yihiin taas waxaan ku raacay dadkii hore u mahadceliyay haddii aan ka gudbo dabcan baahidan in loo qabay oo wax iska cad ceel jaalle zoonkan waa zoon aad u ballaaran dadka ilaa iyo baadiyaha ka imaanayo waxaa jira wax la yidhaaha golden hours yacni xilli qof ku habboon wax loo qaban lahay waxaan jazaakallah aan dhahaynaa sheekh Tani oo asagana maaragtay sadaqaystay ma aragtay in hawshan ay sidaan u dhacdo qof kasta oo meeshan lagu daaweeyay ajirkeeda
iskale haduu ilaah yiraahdo guud ahaan sida aan horega u sheegnay maanta halkan waxaan u fadhinaa un in aan ku dhawaaqno dhismihii inuu dhammaaday meeshiina ay diyaar u tahay in adeeg ay bixiso doctor sirikis uu sheegay weli waa caawin doona halkan qaarkeen aan fiifiirino qolalka bal waxa yaallo meesha way qalabeysan tahay oo qolqol aad u aragtaan sida ay wax kale yihiin kadibna aan xariga ka jarno meeshii aan ku dhawaaqno maaragta officially inay ay xarun dowladeed tahay oo aysan ahayn xarun cid shaqsi u leeyahay public ay tahay cid kasta maaragtay ay ka faa'iideysan karto cabdishakuur ismaan cali warbaahinta qaranka beledweyne shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud muuse cismaan abtoowe ayaa faahfaahinaya warkan waxaa soconay wareegii 18-aad ee barnaamijka isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda soomaaliya kaasi oo dib u dhis iyo dayactir looga sameeyey xaruma muhiima waxaana barnaamijka isxilqaan uu qayb weyn ka qaatay horumarka bilicsoo celinta caasimadda magaalada muqdisho shaqaalaha rayidka ee wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa ugu qayb qaateen wareegii 18-aad ee howlaha isxilqaan ee lagu dhisayo guriga xarunta maktabadda qaranka oo ay socoto howla dib u dhis iyo dayactira qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska dowladda soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan isiduwaha barnaamijka isxilqaan ee shaqaalaha rayidka soomaaliyeed ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ismaaciil macalin cabdulaahi ayaa ka warbixiyey doorka ay ka qaateen barnaamijka isxilqaan shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska runtii isxilqaan oo la ogsoon yahay waqtiga uu soo bilowday sida looga faa'iidaystay shaqaalaha dowladda sida uga soo shaqeeyeen maanta waa miri dhalay mirihiisiina waa la guranayaa waxaan kusoo dhisnay tiyaatarka qaranka waxaan kusoo dhisnay madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka oon hadda aan taagannahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska dowladda soomaaliya xamza saciid xamza ayaa ku booriyey shaqaalaha wasaaradda inay ka shaqeeyaan horumarka dalka misanaaniinta hoosha ugu macaan ugu fadli badan maxaa yidhahda waddanka dadka waxay aaminsayin dowladnimada inay tahay aniga madaxaan ahaa dowladnimada waa adeeg adeegan maanta aad qabateen waxaan u barnaamijka isxilqaan ayaa waxaa lagu soo dhisay xarumo muhiim ah sida tiyaatarka qaranka maktabadda qaranka madxafka qaranka iyo xarumo kale oo muhiim u ahaa bulshada soomaaliyeed muuse cismaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho maamulka degmada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa bilaabay olole lagu furayo ama dib loogu furayo wadooyinka magaaladaasi ee sida sharci darada ah loo dhistay cabdirasaaq maxamed axmed ayaa warkan inoo soo diray maamulka degmada gaalkacyo ee galmudug oo maalmahaba waday olole lagu burburinaya dhismayaal sharci darro ah ayaa maanta burburiyay dhismayaal si sharci darro ah looga dhistay bartamaha suuqa weyn ee magaalada gaalkacyo halka ay sanadii u dambeeyay caqabado fara badan ka jireen ololaha burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaalla suuqa weyn ee magaalada gaalkacyo oo qayb ka ah ololaha dib u hagaajinta wadooyinka magaalada iyo bannaynta wadooyinka xirnaa ayaa waxaa si weyn u soo loweeyey qaar ka mid a ganacsada suuqa kuwa oo sheegay in dhibaatooyin ay ku qabeen gaadiidka badeecadaha soo geliya suuqa waxaa ka socota shaqadii dowladda hoose ee degmada gaalkacyo waa shaqadii wada furidda iyo jidadka lagu furayay lagu hormarinayay bilicda magaalada iyo suuqyada wadooyinka lagu hormarinayay waxaan uga hambalyeynaynaa dowladda hoose uga hambalyeynaynaa shaqada ay hayso waana mid loo baahnaa dhammaan tayada shacabku waxa weeye meeluu maro iyo baabuurtii iyo jidadkii wixii baa la furahayaa waana shaqadii dowladda hoose maasha allah waana shaqadii loo baahnaa meeshaan in badan bay xirnaen jidadka in badan bay xirnaayeen marka waxa weeye meeshaan waa shacabku waa soo dhoweynayaa waahayd oo shacabku ay rabeen in loo qabto alxamdulilaah jidadku maanta waa furan yihiin waana soo dhoweynaynaa dowladda hoose waana la shaqeynaynaa insha allah jidadkana waa furaynaa hawshan waxaan u aragnaa sistem dowladnimo saaka ka hor uma jeedno saakaan u jeednaa sidaas baa laydinka rabaa waa ku faraxsannahay aniga guri ahaan kayga baa la duminayaa mid kaygaa la duminhayaa haddaan nidaam aragno oo cadaalad aragno anaa gurigayda geynahaya asagoo ku bilaaba duniya waddada laftiisa laga bilaabo
waa mahadsantihiin oo idan hambalyeynaya dowladu waan guul. Sidoo kale waxaa maanta la arkayay shacabka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo iyagu gacmahooda ku fuqsanaya jingadaha ay ka dhiseen wadooyinka magaalada marka laga reebo howlgalka burburinta ay wada dowladda hoose. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Milishiyaadka Al-Shabaab ayaa dad shacab ah oo ku nool gobolka Shabeellada Hoose waxa ay u geysteen dhac iyo barakicin. Muuse Cismaan Abto ayaa faahfaahinaya warkan. In ka badan 1500 oo qoys oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka dhaceen xoolihii iyo beerihii isla markaana ay ka soo barakaciyeen dadkii deganaa 40 tuulo ee hoos tagta degmada marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo gaaray tuulada Buufow Bacaad ee degmada marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan oo u badan caruur iyo haween ayaa aan haysan hooy ay ka galaan dhaxanta iyo kuleelka waxaana ka muuqata duruufo adag ee dhinaca nolosha ah. Waxaana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka qaateen xoolihii iyo dhul beereed ki ay tacbanayeen waxaana hadda ay la ildareeyeen cudurro sida malaria shuban biyoodka iyo cudurro kale waxaana u dheer gaajo macluul ayadoon ay u geeriyoonayaan cudurka shuban biyoodka caruur. Qaar ka mid ah dadkii soo barakacay ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay u geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab waxayna ka codsadeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarkuba inay la soo gaaraan gargaar bini'aadamnimo. Shabaab joogtan tala dhahay dad ma joogay aladinku imaan ninki joog uu imaan waa ku booreyna aragyan buuru walaari mara ntanganay shifeer shifeerika kaanay dana hala iskuwa meesharuu haaw isaaq aadan farangluunga sababtaanka kani Al-Shabaabna barkisa koo nolol maka haysana raashin jiif la'aan guri la'aan ee dhibban babu haysana muskulna din dhisi laak raashin la'aan haysata Shabaabna soo burisay Shabaab waan badda Shabaab lama gala maskal inta ku taana aday inta Shabaab gal maskal inta ka gaa duksa dhiganay duksa waan no soo barkay koon laak keenaa haysidee absuga jinaal kharay markii la aqtilak erur sidoo ay mooti la ku toode iskool ben ben ko furade maali balood ki todon ku dib hantidi aaday ii aaw kay taaween iyo hada fiir yaa suqta wi ninka aniga qow sid bay jiray 84 sano hada baa akhyaarta ka dhax jiray geedahayna qumba imbi limo isbondes waxaas isku qaraawdaani tawar hada geeg oo naga shaqaysano jawaalka dhawanan hada ma haysano way ba awood nin sheegda ilaaha awood leh tanna nin dhibaato hadana nin soo bii may waxe barka aan magay xasan dad ayaa ku dhintay baraf ku soo dumay buuraha Himalaya ee wadanka Hindiya. Ku dhawaad 100 qof ayaa laga cabsii qabaa inay ku geeriyoodeen baraf ku soo dumay fiinta hore ee buuraha Himalaya ee dalka India sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi. Qulqulka biyaha barafka ayaa la sheegayaa inay gaareen biyo xireenka korontada laga dhaliyo ee wabiga Alkanada waxaana lagu soo warinayaa in dad badan oo halkaasii ku sugnaa laga soo badbaadiyay. Wiil tira saxa lama hayo balse tirada u dhaxeysa 100 ilaa 150 ayaa laga cabsii qabaa inay ku geeriyoodeen ayuu yiri Om Prakash oo ah xogeyaha gudoomiyaha gobolka ay mashaqadani ka dhacday oo ku sugan goobta halka dhibaatoodu ay ka dhacday. Buuraha Himalaya ee dalka India ayaa waxa u dalxiistaga kumanaan dad ah welina ma jirto cid ku guuleysatay inay gaarto fiinta kore ee buurta marka laga reebo 3 qof oo sanadkii 2018 isku dayay ama isku day sameeyay balse barafka uu ku soo dumay kadibna geeriyooday. Daawadayaal warkii caalamka oo si toos ah uga daawanaysan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhaxaynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa dhammaan aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tageynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan.